intii orda gaanyimi uun baaba noqotay Soomaalidu inay ka yibsato guriyaha waxay si noqonaysaa wuxuu si mataaneynaya wada dhalashada islaamnimada iyo Soomaalinimada marka aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya qofka wanaagsan sida orda gaambu soo noqnoqda uu soo noqnoqda ilaahay waxa ka baryayna anaguna hadaan Soomaalinahay inaynu helo madaxweyne sida orda gaano kala ah doorashada Turkiga sida magaca caalamka dhan looga daneeyay ayaa waxay tusinaysaa in ay faa'iido ugu jirto caalamka islaamiga hadafka kale inuu soconaa waxa weyn inuu islaamku guuleysto maaha in islaamka la jajabiyo in reer galbeed oo dhan waxay subahaysteen sida islaamka u qayb qaybin lahaayeen dadka muslimiinta ay u qayb qaybin lahaayeen madaxweynaha wadanka Turkiga Recep Tayyip Erdogan oo wadankaasi maamulayay muddo 20 sano ayaa markaa dib loogu doortay xilka madaxweyne ee wadankaasi haddaba shacab weynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland ayaa waraaqtooda ka waydiinayaan sida ay u arkaan inuu mar saddexaad madaxweyne Recep Tayyip Erdogan uu noqdo madaxweynaha Turkiga waxay horta Soomaalida uga dhigan tahay inuu madaxweynaha Erdogan uu soo noqdo waxa weeyaan madaxweynahaasi waa madaxweynaha intii uu yimi dalka Turkiga Soomaalida wax badan buu ka bedelay iyagoo caawimo badan siiyey deganaansho siiyey taa intii Erdogan yimi uun baabay noqotay Soomaalidu inay ka iibsato guryaha inay dhalasho ka hesho inay deganaansho ka hesho marka Erdogan Soomaalida inuu mar saddexaad soo noqdo waxay sii noqonaysaa wuxuu sii mataaneynaya wada dhalashada islaamnimada iyo Soomaalinimada marka aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya inuu Ilaahay ku guuleeyay Erdogan isagu waxa weeyaan waa ninka keliyata ee dal islaam ee xukuma ee islaama ee quwadaha adduunka dhami ee subahaystay ka waxa weeyaan ka wada midhadhaliyay waxaana weeyaan nin kitaabka Ilaahay iyo diinta islaamkaba meel fog gaarsiiyay Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu cimrigiisa dheereeyo marka laga yimaado diinta islaamka iyo kalgacalka uu islaamnimada u qabo iyo dadka islaamka siduu u caawiyana waa madaxweyne dimuqraadi oo dadkiisu jecel yihiin taana waan ku hambalyeynaynaa qofka wanaagsan sida Erdogan buu soo noqnoqdaa uu soo noqnoqdaa ilaahay waxaan ka baryaynaa anaguna haddaan Soomaalinahay inaynu helo madaxweyne sida Erdogan oo kale ah oo soo noqnoqda oo shacabkiisu la dareena oo shacabkiisu jecel yihiin Soomaalida markaad u fiirsato daafaa dunida oo dhan meel kastaba aad joogaane madaxweyne isagoo la karaahsan yahay la yiraahdo ayaa la dhaafiyaa marka waxaan ilaahay ka baryaynaa madaxweyne la soo dhaweeyo oo dadkiisa u dabacsan oo dalkiisa u dabacsan oo dan yarta ilaaliya inuu ilaahay nasiiyo weli laakiin Soomaali kama dhalan Erdogan oo kale laakiin waxaanu ka baqanayaa aan ilaahay ka baryaynaa generation ka yara soo kacaya inay Erdogan badani ku jireen Soomaalidu waxa uga dhigan tahay guusha Erdogan oo ay ku hambalyeenayaan waxa weeyaan kulito waxqabad badan oo uu gashaday dhulka Soomaalida gaar ahaanna Soomaaliya marka ay maxay hayday Soomaalida ku nool Turkigana waa dad aad iyo aad lagu soo dhaweeyay Turkiga oo nolol wanaagsan ku haysta oo lagu cunsuriyadeynin marka waxaan filayaa Soomaalidu waxyaabaha ay u soo dhaweeyayso guusha Erdogan waxa weeyaan waxyaabaha ay ka arkeen iyo soo dhaweynta ay ka arkeen walaalahood Turkiga Recep Tayyip Erdogan in mar labaad la doorto waxay uga dhigan tahay dadka muslimiinta guul bay uga dhigan tahay Soomaalida iyo muslimiinta dhammaanba caalamka saasan aan u aaminsanahay inay guul uga dhigan tahay waayo ninkaas waa nin maxaa la yiraahdaa dadka muslimiinta ah meel ay joogaanba wax ka warhayo oo wax weeyaan u qabto Soomaalida waxba u qabtay marka waxyaalo badan buu qabtay waa saas baan leeyahay Erdogan Soomaalida iyo caalamka islaamiga dhammaantii waxay uga dhigan tahay guusha Erdogan guul ay dhammaantood gaareen sababtoo ah Erdogan waxa weeyaan nin waxyaabo farabadan masaalix farabadan inoogu xidhan tahay doorashada Turkiga sida magaca caalamka dhan looga daneeyay ayaa waxay tusinaysaa in ay faa'iido ugu jirto caalamka islaamiga oo iyo dhammaan bariga caalamkaba sababtoo ah waa nin weyn oo ku kala dhex jira labada ummadood ee bariga iyo galbeedka siyaasadda bariga iyo galbeedka ee hirdamaya innaga waxay noo daran baan filayaa anigu sida aragtay tahay siyaasadda galbeedka oo Mareykanka iyo reer Yurub ah Mareykanka iyo reer Yurub waa cadow aynu leenahay
oo soo jireen ah taariikh badanna in waxaan ku raadaa in isla soo marnay caalam islaamiga ayaga fasahadiyay ayaga ayagu gumaysatayaal inoo yimid oo dhulkeena qayb qaybsaday ayaga ay qayb qaybiyo inoo qaybiyo Soomaalida galbeed iyo tawqooyi ka tafujaan sida awgeed Soomaali iyo islaamka dhamaantiis guul ay u tahay guusha ordiga Soomaaliduna markii waxay tahay Turkiga inuu madaxweynaha Turkiga uu ku guuleysto doorashada Soomaalidu waxay ka dhigantay guul weyn guushaasna wax kale ma aha waxa weeye inuu islaamku guuleysto hadafka kale inuu soconaado waxa weeye inuu islaamku guuleysto ma aha in islaamka la jajabiyo reer galbeed oo dhan waxay isu baahaysteen sida islaamka u qayb qaybin lahaayeen dadka muslimiinta ay u qayb qaybin lahaayeen sida daraadeed dadka muslimiinta waxa u danaa inuu Erdogan guuleysto in inta Erdogan la jirta ay guuleystaan marka Erdogan sidaas baan ku hambalyeynaynaa Erdogan guushiisa waa guusha muslimiinta ee ma aha guusha reer galbeedka waxaan ka soo horjeednaa in reer galbeed guuleystaan shacabka Turkiga dhamaantood waxaan leenahay guuleysta waa idin la jiraa Axmed Saciid Xirsi iyo Said Buraale oo raka laanta afka Soomaaliga CBS TV Hargeysa واو اسبوع كيسو في عايز احيانا ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عاد كش بسيط واحد كش بتحيل مفرم 10 دولار بعد كش بنكرتها شن بعد كش بنكرتها شن يتون بعد كش بنكرتها لبعد تم بعد كش بنكرتها